Soomaali waa hal far. Waad ogtihiin awoodda Soomaaliya waa la kala googooyay. Dowladda Soomaaliya dowlad xoog leh adduunka ka baqaysa isku xirnaasheeda bay ahayd. Maanta deegaanada Soomaaliland waxaa looga dabaaldegayaa xuska 18 May markii Soomaaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, taasoo laga joogo sanadkii 30. Haddaba walaalaha Soomaaliland ma u qalmaan in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'aan? Waxaan wax ka weydiinay shacabka ku nool caasimadda Muqdisho, waxayna ka sinaayeen gebi ahaantooda in Soomaaliya iyo Soomaaliland ay yihiin laba garab oo aan marnaba kala maarmi karin, iyaga oo qaarkood fikir ahaan ku cabiray sidii ay mar kale ku midoobi lahaayeen. Waa horta waxa waaye gacan naga maqan waaye 18 May Soomaaliland hadda waxay u aasteysay muddooyinka haddambe ayadaa waxay u aasteysay maalinta qashin aruuriska oo way iska dhaaftay inay gooni u goodo. Marka hadda iyadaa hore u diiday inay goodo oo 18 May ku beddeshay maalintii nadaafadda u beddeshay. Marka ayada waa fiican taan leenahay maadaama ay 18 May maalinta nadaafadda ay ugu beddeshay ka beddeshay maalinta goodi istaag ay ka beddeshay. Waad ogtihiin awoodda Soomaaliya waa la kala googooyay. Dowladda Soomaaliya dowlad xoog leh adduunka ka baqaysa isku xirnaasheeda bay ahayd. Annaga diyaar uma nihin raas caseyn iyo raas kaabuuri inta u dhexaysa hal nin oo Soomaali oo gaaran istaagaale raali kama nihin. Siyaasiyiintaena Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa kuwa koonfur jooga iyo kuwa waqooyi jiraba inay isu tanaasulaan. Maanta dalka iyo siyaasiyiinka iyagaa madax ka ah inay dalkaani isu keenaan ee Soomaali ay mideeyaan ee danahooda gaarka ay deeyaan ee isu tanaasulaan. Intaasna waxaan ka codsanaa siyaasiyiinta Soomaaliya. Kulli maaha mid wanaagsan, cod faraaruq uma wanaagsana. Mar walba waxa wanaagsan isku duubnida, laakiin xal baa noqonaysaa. Waqtiyada qaar xal baa noqonaya oo waxa keenaya markaad aragto isku duubnidii wixii la isugu imaanaya ama wixii laga midoobaya haddaanay meesha olin kalitikitaankaasaa wanaagsan. Shacabka caasimadda ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda gobollada Koonfur iyo Waqooyi inay isu tanaasulaan si garab iyo gaashaan ay isugu noqdaan labada bulsho. Waxay ku xiran tahay siyaasiyiinta Soomaaliya isu tanaasulo. Wali waxaan dheelahay Soomaaliya adigu waad ertaa waa kaa weynahay, aniga xilligaas aanba dhalanin. Soomaaliya iyadoo Ingiriis Italiyaani kala haysta waa calankii Waqooyi in lasoo qaada xamarra keena ee Soomaali si ay ku midowday. Weli maanta waxaan dheelahay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya in la qaado Hargeysa la geeyo. Soomaaliya iyadoo socota imaanaysaa. Waxaa waaye nin walba waxaa leeyahay dhinac, haddaad meel cidla jiifata dhinacaada waa kugu dhaxan. Waa kala maqnaanshaha Soomaaliya oo dhan baa sidaas sitabayso ayadaa kala maqan. Middaanaaba hadda waddadeeda hadda xaalad khatar ku sugan tahay. Nidaam doorasho ahaanna kulli way joogtaa oo Booruma joogto, Hargeysa joogto, Gibdeya joogto, Burxa joogto, dabaanadeeda aqal sare aqal hoosaa joogo oo matalaadeeda hadda way joogtaa. Laakiin waxaa sistamka waxaa maqan, taasna siyaasiga markaas joogo ayay ku xiran tahay sidau dadku kasban lahaa. Soomaaliland ayaa sanad walba xilligan oo kale u dabaaldegto sida ay sheegtay markii ay ka go'een gobollada Koonfureed. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.